laasa hadaba dheeraada ee doorashooyinka Soomaaliya wuxuu galay marxalad halis ah. Waxaa saasi warbixin ka soo saartay hay'adda xasaradaha caalamiga ah International Crisis Group oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ay isku beddeli karto gacanka hadal, taas oo ku daatay dhiig. Hay'adda oo ka hadashay muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya, waxayna hay'addaasi muujisay cabsida ku aadan in xubnaha mucaaradku ayaga sameeyaan geedi socod barbaarsocda kan dowladda Soomaaliya. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo hogaaminaya midowga Afrika oo ay taageerayaan Mareykanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee mudugu Yurub waa inay u istaagaan abaabulidda hogaaminta iyo wadahadallo cusub oo dhexmara dhammaan saamilada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo dejiyo xiriirad cusub loo maro doorashooyinka waqtiga ku dhaca, ayaa lagu yiri qoraalka. Taa waxay kaloo tilmaantay in dhammaan jaleyaasha dibadda waa inay si aan shaki ku jirin u muujiyaan inay u diyaar yihiin una qabateen lagu soo rogo dhacdooyinka hor istaagaya hindisaha cusub ee lagu doonayo wada la isku hafkarto hore loo socdo, ayaa lagu yiri markala warbixinta. Crisis Group waxay warbixinta ku soo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysa oo lagu jabinayo caqabadaha doorashada, iyadoo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta jaleyaasha Soomaaliya. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si baraala loo saleeyo xayndaabkeeda. Heshiiska 17-bisha Sebtembar loo ogol yahay in doorasho aan toos ahayn ay tahay habka kaliya ee suurtagalka ah ee lagu codayn karo jawiga amniga ee maanta, maadaama Al-Shabaab ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa markale ugu warbixinta. Crisis Group International ayaa si cad u sheegtay in lagu soo koobay waqtigii la sug lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay kuligood go'aan gaari lahaayeen, maadaama muddo badan la iska fahmi waayay. Waxayna tilmaameen in khilaafka uu fursad weyn siiyay kooxda Al-Shabaab soo kulan uu caqabad ku noqday horumarka ka socday guud ahaan dowladda federaalka. Maamulka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waqtigiisa rasmiga ah u dhammaaday 8-dii bisha Febraayo ee soo dhaafnay, waxaana hadda sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya midowga murxinta madaxda dowlad goboleedaya iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star.